magacaygu waa Sayid Muuse Cabdiraxmaan Sheekh Aadan waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo waxaan wax ku soo bartay isla magaalada Ceerigaabo iminkana waxaan ahay xirfadle ku shaqaysta garaacista teebka anigu waxaan ahay sarkaal ka tirsan bahda wasaaradda cadaaladda waxaan ahay maamulaha nootayada Sanaag Public Notary shaqadan waa shaqo laygu canqariyay markaan leeyahay waxaan uga jeedaa waa shaqo dhaxaltooya waxaan ka soo dhaxalay awoowahay Saciid Maxamed Aadan oo 1970aadkii ku haystay nootayo kuna garaaci jiray teebka sidaas daraadeed awooway wuxuu u wareejiyay shaqadii aabahayna shaqadii wuxuu igu wareejiyay 2014kii waqtigaas oo aan ahaa waqtigii aan ka baxay waxbarashada dugsiga sare xaqiiqatan waa jiraan caqabado badan oo dhinaca shaqada shaqadan teebka waxaan ku shaqeynayay muddo badan markii dambe shaqadii waa isbedeshay oo aalado computer scanners printers waxyaabahaas soo hoos galay taasi waxay keentay maadaama aan waayeel u shaqeeyo oo dadka aan u shaqeeyo ay waayeeladu ugu badan yihiin in waayeeladii markii aan warqadihii si fudud uga soo saaro printer ay yiraahdaan warqadahan xagee ma satellite-kaad gelisay ma dawladda shisheeyaad soo tustay ma cidii aanu isdacweynayna ama aanu ka cabanayna ayad warqadahayagii soo tustay taasi waxay keentay inaanu dadkii in badan aan ku qanciyo shaqadan in lagu gudbay teebkii oo ay shaqo wanaagsan tahay lana fududeeyay xirfadii teebkuna uu yahay computerkii oo la casriyay run ahaantii shaqadan waxaan ku soo jiray muddo 7 sanadood muddada 7 sanadoodka waxaan uga faa'iideeyay bulshadayda waxaan ka faa'iiday shaqadatan waxaan isbaranay dad badan oo aan aqoon isu lahayn haday noqoto waayeel waxa garad aqoonyahan iyo dhalinyaro waxaan ku tala jiraa oo aan doonayaa ama damacsanahay inaan shaqadan dhalinyaro badan uga sii faa'iideeyo si ay u bedelaan jiilkan waxaan kaloo damacsanahay inaan bulshadayda shaqadan u sii laabo aan uga faa'iideeyo insha Allah ta'ala run ahaantii waxaan aaminsanahay aqliyan markaan fikirkayga ku cabiro dhalinyarada ku shaqada la Soomaaliland iyo giyigeena waxaan aaminsanahay inaanay jirin wax shaqo la'aanay waxaan aaminsanahay qof dhalinyaro ah oo 6 lixaad Ilaahay u dhameeyay caafimaad qaba aqli taam leh inaanu shaqo abuuri waay karin taasi waa mid aan aaminsanahay marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa una soo jeedinayaa inay fikradooda aqligooda ku jira ka midho dhaliyaan iyagoo geesinimo iyo kalsooni isticmaalaya waxaan hubaa fikradaas iyo aqliga saliimka ah ay kaga midho dhaliyaan hadafyadooda inay horseedi karto guul iyo shaqo abuur wanaagsan